السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لهي قالي قاوة ولا شين حمدي حاشي رجواناك تنال سو دوادة ولا لهي قالي وحان ما كرسانينا تشيكن تشيكن كرسانينا يعيش ان شاء الله واركي دنتي وان لو داقي دونا تشيكن كمركا انترتر اي ما نضوبينين مركا ايقرها للنقضة وان ترتر استيق واي قلبان كسو دري وحان كسو دري تشيكن مسالة يربان كدري يفوت كالر يران كدري كلر كدار تو اسكدا فدا عدان رتني عدان مربي كلر كاسيرو ساسا هان ربا اورنج اورنجيغا مركا ساسا را ولا لهي خاليغا ايغنا رالي نوقدا خيلو يبوق ميران واي اي حافظه درشد حسارن هي غروبو لامي بوسارن هي وحن قلو هيستا ولا لهي خاليغا خضار تانا دو جيدان سكوينيا كوتشيرو وحا كوتشيرو ايك بلانتا كوتشيرتو برادا كوتشيرتو كربا كاروت با كوتشيرو qudaar badan isku jirta waaye barbarbanooniya ku jiro marka saasan isugu soo jarjaray waa isku karin rabaa si fiican aan muxuu hata idintu si doona insha allah waa isla karinaynaa iga raali noqo youtube waan ku cusbanahay wax kariyo waan ku cusbanahay wax duuduubo waan ku cusbanahay waxaan kaloo haystaa walaalahayga khaaliga yaanyadaana haystaa yaanyada waa soo create gareeyay yaanyada caadiga waaye oon soo create gareeyay waxaan kusoo xoqay bahasha karootka lagu xoqo yaanyada iyo waxaas qudaarta lagu xoqaan kusoo xoqay saasaan usoo galay waxaan kaloo haystaa basashaana haystaa basashaas ujeedeena haystaa waan soo jarjaray si yar yar usoo jarjaray marka waxaa waaye waxaad dhan waxaan rabaa inaan isku kariyo hal meel isugu keeno walaalahayga khaaliga gurigayga waa buuq badan yahay darshadu waxay saaran tahay laami iga raali noqda waa kana cayskii walaalahayga qaaliga cayskii hadda waan sameynaynaa waa fidinaynaa waa idin tusaayaa ilaa laga dhameeyo fidinta ma idinka jaraayo kamurada gaaxsa waaye markaan qasay ani maqasin anoo maqanay gabadha iga hor qastay iga raali noqdo ma rabin inay qasto laakiin waxaan hadda aan sameeyo dhan bilow ilaa iyo dhammaad waa idin la wadaagi doonaa walaalahayga qaaliga waxaad samaysaan subscribe ii saara subscribe iyo like ta share ta idinka xaqiina waaye lacag ma idinkugu fadhido walaalahayga qaaliga codsigayga waaye intaas ma aha wax qasaba cayshkana sida jabaatiga lee loo fidiya waa la fixiyaa markii la qasay bur iyo waxa waaye iyo waxaa isku dareysa burka intaa rabtid lee qiyaasta adaa yaqaan qoyskaaga intuu leegya annaga famil weyn ma nihin waxaad samaynaysaa markaas inta qiyaastaada fixisa leed ku dareysaa bis waad qasi waad dabooli markuu faxo oo kuu diyaar noqdo aada ayareto fidfidsanaysaa dabkan soo saartay hadda waa ujeediin birtii waxaan soo saaray xabadii koobaada dabka ii saarmatay hadda diyaar waaye wasaas waa karsa mooya dabku saaran yahay waan gidina waa kaasaa haluska argogada dab ma lagu daraayo saliid dhan ma lagu taabanaayo xabada koowaad xabada labaad ka badan tii labaadan soo saaray mid laba xaba ka badan ma idin la wadaayo kor bikoos wax badan waaye tii labaad ii saaran dabka wakaasaa maasha allah way soo dhaldhalaaleysa ay soo karsamuusaa markii la gidiyay saasay kusoo baxday saliid dhanna ma lagu darin walaalahayga saliidda ma fiicno bataatanba gurigayga ani saliid badan ma laga isticmaalo saliidda aan isticmaalno sunflower inkastoo ay tahay haddana waa isku yaraynaa si yar aan u isticmaalnaayo yaryariisa walaalahayga markaan miiska geeyo la cunayaa isu inoo ballanaa saasay xabadii labaad walaalahayga waa kana feeraha iska saar rabnaa wataasa cayshkii oon soo karinay cuntadii cabitaankaa soo qasanay aniga seeyaleenaa seeya cabdulkariim iyo aniga fideoga cuntada aan karinayay suugada markaan karinayay wuu iga dhumay iga raali noqda fideogaas wuu iga dhumay waan waayey weyga dhilaad garasmi maana seef garaynin intii kale waa kaasa diyaar waay.